munaasabadan oo lagu soo xidhiyay 16ka caasho ee tacadiyada lagula kaco haweenka Soomaaliland ayaa habeenimadii xalay lagu soo gabagabeeyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Munaasabadan oo maalmihii u dambeysay ay waday wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland ayaa waxaa lagu lafagurayay tacadiyada ka dhanka haweenka dalka. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiirka shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland, Dr. Isa Adna Aadan, wasiirku xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Soomaaliland, iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha waaxda qoyska iyo lamaanaha, xubin ka mid ah Komishinka Xuquuqul Insaanka ee Soomaaliland iyo agaasimaha ururada aan dawliga ahayn, waxaana ay dhammaantoodba si isku mid ay isu dul taageen tacadiyada lagula kaco haweenka dalka. dhammaan nooc kasta oo tacadiya way ka reeban yihiin, amba wasaaradda iyadoo matalaysa dadka nugul ee loo geysto dhammaan tacadiyadaasi. Waxaynu jecelnahay inay ka dhammaato qarankeenna sida ugu fiicana ay ugu hawlgalno dhammaanteen inaga gacmaha isaysana. Waxaan leenahay xuquuqda horta waxa la yidhaaho marka horeba inagu dad islaama weynahay waan la dhalanay xuquuqda. Waxa weeye markaan dhalanno bisinkaa way noo qabtaa magacbaa laynoo bixiyaa fiican oo kitaabka laynooga eegay maryaa laynoo hubiyaa eherkoo dhan baa laynagu farxa markaa wawalkan baa laynu yidhahaa adduunku waa laynagu soo dhoweeyaa oo hambalyada ka dhacda markuu ilmo dhasho waad ogtiin. Markaa inagu xuquuqda waynu dhalannay dad xuquuq maanta doondooniya ma nihin laba meelood bay xuquuqdeenna ay ku jirtaa kitaabka qur-aanka ee aynagu dadka islaamka nahay dastuurkeenna ayay ku jirtaa dhaqankeenna ku jirtaa oo caruurta iyo haweenka iyo dadka nugul oo dhan dhowra xuquuqi nagama maqna. Sabab ma ayuu tacadiyadan iyo kufsiyadani ay u socdaan waa inaynu isweydiino waxaynu ku daba jarin karnaa maanta halbudigyadeennaas oo sheegaya sidii loo dabargoyn lahaa. Waxaynu ku daba jari karnaa in aynu dhammaanteen gacmaha isu qabsanno, dhallinyaro, waayeel, wiil iyo gabarba, inaynu meel isu wada jeesano. Doctor Isa Adna Aadan iyo wasiirku xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Soomaaliland ayaa iyaguna ku dheeraaday muhiimadda haweenku ay leeyihiin, iyagoo oo qiray inaan haweenku tacadiyada lagula kaco aanay u qalmin. Waxaa aad iyo aad u qanaxaa marka aad qof dumar oo xaamilo ah oo culus oo dhowr caruur ah u soo gashay ninka oo iyada 9 bilood dhammaadeen haddana uu nabad u geysto oo iyadii wateedii ba la ciiraysa haddana uu sanka jabiyo il ku dhufto ili ka rido u huro inuu nabadka ka laado waa waxyaaba laga naxmaya. Haddeer waxaa lalahaa inanka la kufsado waa in ninka loo meheriya markay 4 faraxmeeyeen keebaa loo meherinaya ilaa 4 bay isugu tageen. Waxaa kaloo taa ka sii daran oo naxdin xooga xoogiyo xoogaa balma naxnaan marka inan yar la faraxumeeyo marka inan yar 3-4 nin faraxumeeyaan keebaa loo meheriyaa haddaba keebaa haddaba inanka aa yar in la faraxumeeyey loo meherinaya. Meherku xal maaha kawaantowdu wayaa xalku kii dhibaatadaa geystayna in loo abaal gudo inuu inantii la siiyo loo meherinayo demo mutaysan xarig buuday dumarka reer Soomaaliland dumahaasi waxaan u gudayay qabaayaday meeqa fiican ay taagan yihiin oo ay meel wanaagsana marayaan tabiyo dalowkoodu loo gurtoon yahay in badan ayaa layidhi dumarka tacadiga laga daayay dadkana waxun baa odhanaayo usoo gaabin lahaa ragoo dumarka tacadiga hadaa ku haysan ka daayay oo gabanaysaa. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland oo ka sheekaysay ujeeddada munaasabaddani ay u qabteen. Lama oran karo tacadiga ma jiro, waa wax runa oo aynu wada qirayno. Waxaan ka warramay waxaa u dheer oo dhaca runtii tacadiyo 1000 meelood kaga dhaca marka laga dhigo ka gudniinka fircooniga ah oo tacadiya marka laga dhigo kuwo kaloo ka dambeeya marka laga dhigo inay guriga gudihiisa dabadiisa iyo malcaamadahaba ay hablaha tacadiyo loo geystaa ay ku dhacaan
hadaba waxaa iminka farabatay oo ku soo biiray waxyaaba aan dhici jirin. Iminka waxaa ku soo biiray in ay tacadigu ku dhacaan inamada yaryar ee caruurta ah. Waxaa ku soo biiray inuu dhaco tacadi kooxa oo aan hore loo aqoon oo iminka ku badan runtii dhulkeeda. Qoraxda baa layidhi sacab laguma qariyo, waxaad qarsataana way ku qarsadaan baa layidhi. Waxaanu dhammaan aanu joojinaynaa oo aanu leenahay ha istaagaan wax allaale wax kasta oo tacadi ah oo ku dhaca qof bini aadana oo reer Soomaaliland noocu doonayaba ha ahaaday. Sidaa aawadeed ayaanu u qabannay shirarkan isdaba jooga ah waa kuwo ka turjumaya dhibaatada bulshada reer Soomaaliland haysata. Wasaaraduna waxay dabaxaysaa inay soo bandhigto wax kasta oo dhibaato ku ah bulshada reer Soomaaliland. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.